waxaa dalka Mareykanka lagu xukumay Cabdi Yuusuf Xasan iyo Maxamed Tahliil Maxamed oo ah laba qof oo Soomaali ah, kuwaas oo lagu helay dambi culus oo lagu soo eedeeyay labada nin oo midkood mar uu soo noqday wasiirkii arrimaha gudaha maamulka galmudug isla markaana haystay dhalashada Mareykanka ayaa ka dambeeyay sida lagu eedeeyay afduub gudaha dalka Soomaaliya lagu geystay wariye u dhashay Mareykanka oo lagu magacaabo Michael Scott Moore, waxaana ay ku haysteen gobolka mudug muddo ku dhow 3 sano. Cabdi Yuusuf Xasan oo 56 jir ah, kuna noolaa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, iyo Maxamed Tahliil Maxamed oo 43 jir ku nool magaalada Muqdisho isla markaana soo noqday sarkaal ka tirsan ciidamada Soomaaliya, ayaa labaduba lagu xukumay 3 sano oo xariga kadib markii lagu helay dambiyo la xiriira afduub, argagixisnimo iyo hub sharci darro ah inay ka ganacsan jireen iyadoo lala xiriirinayo burcad badeedda. Xirbeegti ku sugan New York ayaa sheegay in Xasan iyo Maxamed ay wariyaha Mareykanka ka afduubeen dowladka Gaalkacyo iyagoo ay kala degeen gaari u saarnaa, waxaana lagu hayay 977 maalin goob burcad badeed ay ugu afduubnaayeen badmaaxyaal ajnabi ah oo ay maraakiibtii ay wateen soo afduubteen. Marka loo eego cadeymaha la soo bandhigay intii ay socotay maxkamadeynta iyo bayaanada laga soo saaray dacwadaha, labadan qof ayaa geystay falka afduubka Michael Scott Moore oo ah wariye madax bannaan oo Mareykan ah, kaasoo u soo safray Soomaaliya 2012 si uu u baaro burcadbadeedda iyo dhaqaalaha dalka. Bishii Sebtembar 2014 ayay sii daayeen wariyaha kadib markii ay ka qaateen lacag madax furasho ah oo weli cadadkeeda aan la shaacin. Wariyaha ayaa markii uu ku laabtay dalkiisa dacwad ka furtay kiiskiisa maadaama dadkii ka dambeeyay afduubkiisa ay ku sugnaayeen Mareykanka, kuwaas oo hadda min 3 sano oo xabsi ah lagu xukumay. Abka Dahabalaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya applicationka Dahabalaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. Dahabalaas, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.